tababarkan uu soo kaashanayo safaaradda Mareykanka ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsomay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Tababarkan ujeedadiisu ahayd sidii kor lagu qaadi lahaa garaadka aqooneed ee saxafiyiinta iyo bahwadaagta xafiisyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Tababarkan ka qabsomay magaalada Jigjiga, gaar ahaan uu dheerka sare, ayaa waxaa tababarkani ka soo qayb galay wariyeyaal iyo xubnaha xiriirka dadweynaha ee xafiisyada dowladda. Tababarkan oo lagu barayay wariyeyaasha iyo bahwadaagta xafiisyada xiriirka ka dhexeeya warbaahinta iyo bahwadaagta xafiisyada iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, isla markaana adeegay bulshada u hayaan sidii ay soo kordhin lahaayeen. Tababarkan ayaa waxaa wariyeyaasha saxafiyiinta ka howlgala deegaanka Soomaalida lagu baray habka casriga ah ee wareysiyada loo qaado iyo wararka qaabka loo dabagalo, waxaana tababarkani bixinayay xubno ku xeeldheer saxaafadda islamarkaana ka soo shaqeeyay warbaahinada caalamiga ah ay ka mid yihiin BBC-da oo ay ka shaqeynayeen muddo 34 sano ah. Xidhitaanka tababarkan waxaa ka soo qayb galay maareeya ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Marwo Hodan Mahada oo kula dardaarantay wariyeyaasha iyo bahwadaagta xafiisyada inay tababarka ay qaateen ay isu yahay uga faa'iisla markaana xafiisyada ka kala yimaadeen ay ku celiyaan si bulshada loo gaarsiiyo. Embassy-ga ama safaaradda Mareykanka tababarkan ay noogu deeqay ee wariyeyaasha xirfadooda kor loogu qaadayo aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo kuwii dadkii tababarka bixinayay. Inigana wariyaal ahaan waxaan filayaa inaad tababarkan aad uga faa'iidaysateen, waxyaalo badanna aad ka hesheen. Waxaana rajaynayaa inaad wixii aad halkan ka barateen in aad ku muujisaan practical oo bulshadiinnana si daacada oo cadaalad iyo war balansiya oo leexasho lahayn inaad ku bedeshaan. Waxaan isaguna halkaas tababarka markuu soo dhammaaday wareysi kula yeelanay tafatiraha guud ee wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Cumar oo sheegay: bismillaahir rahmaan raxiim. Tababarkani wuxuu ahaa tababar wax weyn kusoo kordhinaya qaab shaqadeedka warbaahinta guud ahaan. Waxaana tababarkan iska kaashaday wakaaladda warbaahinta deegaanka iyo safaaradda Mareykanka. Tababarkana ma aha kii koowaad, wuxuu ahaa kii labaad. Ujeedada ugu muhiimsanna waxaa ahayd in kor loo qaado garaadka aqooneed ee warbaahinta ama wariyeyaasha, gaar ahaanna wuxuu tababarkani muhiimadda saarayay wareysiga, habka qaadista wareysiga tayeysan ama waxa loo yaqaano techniques of interview. Marka wuxuu ahaa run ahaantii tababar ay bixinayeen khuburo in ka badan 34 sano ku takhasusay ama ku dhex jiray warbaahinta. Tababar wuxuu ahaa wax weyn ka bedelaya ama aqoon kusoo kordhinaya qaab shaqeedka warbaahinta. Run ahaantii warbaahintu mar walba waa inay samaysaa maaragtay soo kordhinta waxyaaba cusub. Marka tababarkan wuxuu suuragelinayaa in warbaahinta ama wariyeyaasha laftoodu ay markaa la yimaadeen dardar hor leh iyo maaragtay ka gedisan shaqooyinkii hore ay wadeen, oo mar walba shaqada warbaahinta waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid xiisa xambaarsan habka maaragtay tabinta wararka, barnaamijyada iyo dokumentariyadaba waa inay yihiin maaragtay mid ku saleysan cilmi. Marka tababarkan wuxuu ahaa tababar aad muhiim ugu leh wariyeyaasha oo ay ka qayb qaadanayaan maaragtay warbaahinta deegaanka, deegaanka howlgala isugu jira maaragtay warbaahinta kala duwan oo dabcanda ay ku jiraan warbaahinta Star iyo Dalsan laftooda ay ka qayb qaadanayeen tababarkan, iyada warbaahintii deegaanka ee SRTV. Marka run ahaantii warbaahintu maaragtay in mar walba ay wada shaqeeyaan wariyeyaasha iyo xubnaha ka shaqeeya xafiisyada xiriirka arrimaha dowladda oo iyagu aad iyo xogtii xafiisyadooda in xogta ay siiyaan iyo qaabka maaragtay wareysiyaduba waxay ahayd mid markaa la isku xidhayay wariyeyaasha iyo maaragtay xubnaha xafiisyada xiriirada heer deegaan ee waxa loo yaqaano BR officerska. Marka tababar wuxuu ahaa aad iyo aad muhiim u ah, wax weyna kusoo kordhin doonaa qaab shaqeedka warbaahinta. Dhankooda iyagana xubnihii tababarkan qaadanaya ayaan wareysi la yeelanay bal tababarkan iyo faa'iidada u lahaa iyo waxa ay ka fahmeen tababarkani iyo muxuu ka bedeli doonaa shaqada ay bulshada u hayeen. Tababarkan waxaa naga socday labadii cisho ugu dambeeyay magaalada Jigjiga, gaar ahaan u dheelka sare. Tababarkan waxaa iska kaashaday safaaradda Mareykanka iyo wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. Tababarkan intii labadii cisho ugu dambeeyay waxaana lagu barayay qaabka wareysiga iyo qaabka wararka loo sameeyo, qaabka xaqiiqda
iyadoo ka maqnaayeen bahdi bahwadaan xafiisada ee xiriirka dadweynaha ee tababarkan waxa mid ahmiyad gaar ah leh isla markaana shaqada aan bulshada u hayne mid maxay aan ku sii dardagelinay isla markaana shaqadayadii xirfad iyo aqoon nagu soo kordhay kamid tahay takalana waxaan ka fahmay tababarka si wanaagsan baan loo siiyay markii hore waxaan mahadcelinayaa martidii tababarka noo haysay nooga timiday meelaha fogfog sidoo kale waxaan mahadcelinayaa xafiiskayga gaar ahaan SRTV oo yacnihii soo diray inaan ka qayb qaato tababarka kaasoo tababarkaasi ahayd in lagu kiciyo garaadka aqooneed ee wariyaasha runtii farxad weyn bay ahayd inaan maanta ka qayb qaato tababarkan oo bixinayeen wariyaal caanka dunida isla markaasina ka soo shaqeeyay sida PBC oo kale bana wariye 34 sano soo shaqeeyay markaas wuxuu la wadaagayay khibradiisa aqooneed ee dhanka saxaafadda intuu ku soo jiray iyo caqabadihii kala duwanaa iyo dhibaatooyinkii kala soo maray ee challenge-ka uu la soo maray waxaanu aad u fahannay qaabka ay u wada shaqeeyaan wariyayaasha iyo xiriirka dadweynuhu qaabka xogta saxda ah loogu soo gudbiyo looga qaado dadweynaha isla markaana loogu gudbiyo qaybaha ay khusayso tababarkan ayaan ahayn midkii koowaad ee intii xukuumaddan ay jirtay loo qabto warbaahinada ka howlgala deegaanka iyo warbaahinta deegaanka kuwaasoo garaadkooda aqooneed kor lagu qaadayo isla markaana faham buuxa laga siinayo doorka ay warbaahintu ka qaadan karto bulshada cabdiraxmaan buux TV Star magaalada Jijiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida